Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Daawadayaal idil ahaantiinba ku soo dhawaada war wixii naga soo gaaray dalka gudihiisa daafaca caalamka intiisa kalaba. Warka waxa idin soo tamin doona aniga ah Maxamed Cabdiqadir Maxamed Maxamed Sultan. Qodobada warka ay ugu door karno leena waxa kamid ah aqaar kamida odayaasha iyo dhalinyarada ku dhaqan magaalada Berbera oo aan baareeyay falkii laga hor istaagay gudoomiyaha xisbigaasi wadani isbitaalka guud ee magaalada Caynaba. Qaar kamida odayaasha iyo waxgaradka ku dhaqan magaalada Berbera oo aan baareeyay falkii laga hor istaagay hoggaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee wadani isbitaalka guud ee magaalada Caynaba. Komishanka doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland oo magaalada Boorama ka bilaabay wajigii labaad ee kaad qaadashada. Wararkii ugu dambeeyay cudurka shuban biyoodka, qodobada caalamka ugu waaweyna waxaa kamid ah 35 arday iyo 2 macalin oo lagu aasayo dalka Tanzania iyo sidoo kale natiijadii doorashada waddankaasi Faransiiska oo lagu dhawaaqay. Kuwaasi daawadayaal waa qodobada warkayga oo kooban, balse intaan faahfaahintooda u gelin qadar xayeysiisa